subax wanaagsan saaxiibyal meel kasto aad joogtaan oo diir garoobo wararkeena subaxnimo waa subaxnimo jimca ah taariikhdu ay ku beegantahay 2 bisha Janaayo 2022 waana sanadka cusub oo maanta inno bilaabanaya qodobada wararkeena ugu waaweyn saaxiibyal saaki warkaad ku daawadoontaan waxa qayb ka noqon doona dawladda Soomaaliya oo si adag kaga hadashay weerar dad badan lagu dilay oo ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaan ee dalkaas Yemen maxay ka tiri dawladda Soomaaliya weerarkaas ay geysteen kooxda xoojiyiinta warqad iyo waliba hadalla adag oo dawladda Soomaaliya u dirtay kooxda xoojiyiinta yaan idin soo gudbin doonaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mursale waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo xafiiska uu sii joogi doono ilaa inta laga helayo madaxweyne cusub sidoo kale na ku goodiyay in xafiiska uu sii joogi doono xubnaha baarlamaanka doorashaduna dib u dhici karto qodobada uu jeediyay Mursale ayaa daawadoontaan qaar ka mid ah xildhibaanada waqtigooda idlaaday ee baarlamaanka Soomaaliya waxay walaac xoogan ka muujiyeen madaxweyne qorqor oo ballanti kaga baxay madaxweyne Farmaajo iyo dib u dhaca doorashada aqalka sare gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu shaqaaleysiiyay tababarihii golahay xulka gobolka Banaadir iyo khidmad lacageed oo gaaraysa $10,000 Mareykanka u ballan qaadeen madaxweynaha waqtigiisa sidii laanayo Farmaajana xalay waxa uu saxay miisaaniyadda dawladda 2022 Cabdiraxmaan Cabshakuur markii uu reesay kaale sababtu kaga baaqday shirka garowga ka soconaya wararkii ugu dambeeyay shirkaasi garowey qodobadaha maanta ay jeedinayaan madaxda ka qaybgalaysa Britain oo si rasmi ah kaga baxday suuqa midowga Europe xilli Britain ay ka dagtay inuu xumaado xiriirka Europe iyo waliba dalkaasi Britain dhaqaalaha caalamka loo saadaalinayo in sanadkan cusub 2022 uu sare u sii kici karo iyo dalka Faransiiska oo bandu hor leh lagu soo rogay kadib dadka oo loo diiday inay u dabal degaan sanadka cusub qodobadaasi kuma kala yaa qayb ka saaxiibyal wararkeena subaxnimo qaybna ka noqo saaxiibada ku xiray channel-keena oo subscribe ino dhiga mareel kana taabas ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka ee halkan aan ku bayno aynu ku bilaawno warbixinta ugu horeysa ee saakay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag kaga hadashay ama cambaareysaba weerarkii dadka badan lagu dilay ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaan ee caasimadda labaad ee waddankaasi Yemen warbixintan iyo warkalo la xiriira madaxweynaha waqtigiisa Said Laanaya ee Farmaajo oo isna xalay saxiixay sharciga miisaaniyadda dawladda oo horey u meelmariyeen xukuumadda iyo baarlamaanka Barijaal Cabdi ayaa ino soo koobay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay qaraxyo ka dhacay garoon diyaaradaha ku yaala dalka Yemen halkaas oo ay ku dhinteen mas'uuliyiin dawladeed iyo shacab warka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shacabka Yemen ay wada tacsiinayaan dhibaatada soo gaartay qaraxyada ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaan ee Yemen waxaana la beegsaday diyaarada 8 xukuumadda cusub ee dalkaas Yemen dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay cambaareynaysaa weerar 3 qarax oo lagu beegsaday gigida diyaaradaha Cadaan ee jamhuuriyadda Yemen xilli ay soo cagadhigtay diyaarad 8 xubno xukuumadda cusub ee Yemen waxaana uu sababay geerida iyo dhaawaca toobaneey ruux oo rayda ayaa lagu yiri war ka soo baxay dawladda Soomaaliya Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya iskaashiga caalamiga ah waxay xaqiijinaysaa in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay garab taagan tahay dawladda iyo dadka aan walaalnahay Yemen waxaana tacsi tiraa in lagu direynaa heelada dhibanayaasha iyadoo loo rajeynayo in caafimaad degdeg ah ay ku soo laabtaan kuwa dhaawacmay sida ay sheegtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xalay saxay sharciga miisaaniyadda dawladda ee 2022 oo horey u soo ansixiyeen golaha xukuumadda Soomaaliya ayna meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka madaxweynaha ayaa bogaadiyay xildhibaanada golaha shacabka sida xilkasnimada leh ay u guteen waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadana miisaaniyadda cusub ee la kordhiyay iyadoo ansixiyay cod akhlibyad leh madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyay wasaaradda maaliyadda isagoo sheegay in ay ku dadaalaan jaangoynta miisaaniyad ka tarjumaysa baahida loogu talagalay xaaladaha ka jira dalka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mursale waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo xafiiska sii joogi doono ilaa inta la gelayo madaxweyne cusub oo bedela sidoo kale uu ka hadlay caqabadaha ku geedaamin arrimaha doorashooyinka gudoomiye Mursale oo ka qayb galay shirka ka soconaya magaalada Garoowe caasimadda Puntland ayuu sheegay in
madaxweyne farmaajo ilaa hadda uusan sameyn wax cusub, wuxuuna sheegay in la hayo waddadii uu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya xasan sheekh maxamuud, isagoo sheegay in xitaa haddii la gaaro bisha Februari oo aan la helin madaxweyne beddelah, weli xafiiska uu sii joogi doono madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo, sida uu yiri. wixii 2016 dhacay maxaa dhacay isla wixii 2016 dhacay waa la socoteen 2016 baarlamaanka federaalka wuxuu ku ekaa bishii 8-aad, waa laga gudbay bishii 9-aad, 10-aad, 11-aad, 12-aad, baarlamaanka 27-dii December ayaa la doortay. Aan ka bilowno marka laga bilaabo, aan ka bilowno 8-aad oo waqti uu ka dhamaan lahaa 9-aad, 10-aad, 12-aad, 12-aad, January, February ayaa farmaajo la doortay. Waa 6 bilood oo madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay, wuxuunu ku joogay sharci la'aan, kuma joogin madaxweynaha, wuxuu ku joogay sharci number 20 ama number 20 ayuu ku joogay oo asaga uu saxiixay. Isla sharcigii oo xilligaasi madaxweyne Xasan uu saxiixay ayaan annaga tixraacaynay iyo qodobkii 6-aad la beddelay, isla tii haddana madaxweynaha decreto ku soo saaray. Marka 2016-kii sidii Xasan Sheekh uu ahaa ayagaraa saaxiibkii ayuu ahaanayaa farmaajo 2021 ilaa madaxweyne uu ka yimaado uu joogaya. Dhinaca kale, guddoomiye Mursal ayaa soo hadal qaaday caqabadaha ku geedaaman arrimaha dastuurka dalka, isagoo sheegay inay badiyihiin dastuurka caqabadaha jira ina adkaan karto in si sahal dastuurka loo dhammaystiro afsi dadweynena loo qaado. Wuxuuse sheegay in dowladda cusub ee imaan doonta ay la wareegi doonto howlaha qabyada ee dastuurka dalka. Mudane xilli baan waa runta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka warqadan u qornay, waxaan ka codsannay inaan wada fariisanno oo aan raacno jidkii hore loo soo sameeyey oo baarlamaankii 9-aad sameeyey. Sidaa la socotidba, marka ugu horeysa qodobka 136-aad wuxuu siinayaa awood baarlamaanka 1-aad oo baarlamaankii 9-aad ahaa inuu dib u eegista dastuurka uu ka shaqeeyo, isla markaasna faqrada 2-aad waxay qoreysaa in afti dadweyne la geeyo. Dadweynaha laga hadlayo waa dadweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 1-aad oo dastuurka markaa fiirisidna, midnimada waddanka ma kala go'i karto, waxaa maqan gobollaha ka maqan waddanka. Waxaa kaloo meesha ku qoran qodobka 141-aad markaa fiirisid, aftida waxaa lagu geynayaa sharci baarlamaanka uu sameeyey ayaa qeexay qaabka loo geynayo dastuurka afti. Markaan u soo noqono markaa, annagoo ballansan in madaxweynaha uu soo saaro dekreto uu soo saaro sax inay tahay inayna sax ahayn, waxaa ka jawaabaya maxkamadda dastuuriga iska leh aniga malihi, because qodobka 4-aad ee dastuurka kumeelgaarka markaa fiirisid, sharci kasta ama tallaabo maamul kasta, faqrada 2-aad, maamul kasta oo aan waafaqsanayn dastuurka waxaa burinaya maxkamadda dastuurka ayaa ku qoran. Waxaan ka soo qaadaynaa hay-adaha dastuuriga sida baarlamaanka ama xukuumadda haddii shuruuc ay soo saaraan. Marka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mursal Yukaasi ahaa oo hadal ka jeedinaya shirka Garoway ka soconaya, isagoo wax laga weydiiyey arrimaha la xiriira muddada xafiiska uu sii joogi karo madaxweyne farmaajo ilaa hadda maadaama aan la helin doorasho. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qudhiisa ka hadlay sababaha uu kaga baaqday ka qaybgalka shirka Garoway, halkaas ay ku wada sugayeen dhammaanba musharaxiinta saaxiibadiisa ama qaarada musharaxnimo ay ku wada jiraan. Hogaamiyaha xisbiga wada jiraan musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay sababaha uu kaga baaqday shirka Garoway ka soconaya ayaa yiri inta badan siyaasiyiintu ay ku sugan yihiin, micno badanna ma lahan in dhammaantiina halkaas aan wada tagno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka qaybgalaya dood cilmiyeed ay soo agaasinta hay-adda xaq dhowr loogala hadlayay siyaasad dalka ayaa waxa uu sheegay in magaalada Garoway ay jiraan dad ku filan oo aysan hal meel la wada tegi karin, sababtaasna isagu kaga baaqday ka qaybgalka shirkaasi. Magaalada Garoway in ku filan waa ay joogto oo muhiim ma ahan in dadku dhan hal meel ay wada aadaan, siyaasiyiinta iyo weliba xubnaha mucaaradka
iyo kuwa dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada garowe intii ku filnaa way jirtaa ayuu markale yiri Cabdiraxmaan balse sayidka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo inta badan ariyo kulkulo loogu bartay ayaa waxa hadalkiisa intaa ku sii daray inuu joogo Muqdisho ay tahay ilaalinta qaradaadka dowladda ay sameeyayso anigu waxaan rabaa inaan idin la joogo si aan u ilaalino qaradaadka dowladda iyuliba xadgudubyada dhacaya ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur shirka madasha aragtida wadaaga ah oo ay soo qaban qaabisay macadka Heritage ayaa waxa ka qayb galaya badi musharaxiinta madaxweynaha kuwada u tartamaya mucaaradka ah iyuliba gudoonka baarlamaanka iyo qaar ka mid ah madaxda maamulada Puntland Jubaland iyo Galmudugba shirkan ayaana ka soconaya garowe waxaana lagu wadaa maalinta berri oo sabti ah in la soo gabagabeeyo shirkan gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu sheegay inuu shaqaaleysiyay tababarihii iyo golahayii suurtageliyay in gobolka Banaadir sanadkan uu ku guuleysto koobka ama ciyaaraha dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir sidoo kale uu ballanqaaday lacag gaaraysa $10,000 Mareykanka Maxamed Bootan ayaa dhameystiray ciyaartii maamulka goboleedyada dalka oo ka mid ah beeska koobkaas ayaa ciyaareen gobolka Banaadir iyo maamulka Galmudug ayaa tartankaas lagu qabtay X Stadium Konis Oslel oo isla dhaafay waay 2-2 gool goolyada la dhigay ayaa waxa uu suurta gashay ciyaaryahanada gobolka Banaadir inay badiyaan koobkan ay qaadaan maamulka gobolka Banaadir ayaa walmarina u balan qaaday ciyaaryahanada u dheeleysay Banaadir si loogu muujiyo dadaalkii mid dalka ay koobka ka soo hoyeen tartankii la qabtay gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Maxamuud Maxamed Umar Finis ayaa waxa uu sheegay in $10,000 Mareykanka lagu gudoonsiin doono ciyaaryahanada isla markaana goolhayaha iyo tababaraha uu ka shaqaaleysiin doono xafiiskiisa waxa sidoo kale noo ah maamulka kooxda gobolka Banaadir ee kubadda cagtu inay soo hoysay gool taariikhi ah sidoo kale waxa sidoo kale noo ah kooxda naadiga Muqdisho AMCC ee iyaguna horyaalkii dalka ay ku jirto gacantooda midigta hadii aan ahay reer Muqdisho horyaalkii waan hayna hadii aan ahay reer Banaadirna gobolladii oo dhan waan hayna waxaan rabaa halkan inay soo istaagaan tababaraha kooxda iyo goalkeeperka ama goolhayaha kooxda aqal لكن نساك وين تبابره إلهي سبحانه وتعالى أقوله لي تبابره إساء إلهي أقوشة أو قعنت سوق اليوم أي عالك أنتاك أو كردقان قوشة نسي هيدي وقفك نسي أو نريبه دواس وعرب كوحدة إنا نركان بلقات وقسم بأي العقاد وقال هي توقن الدولار كمريك وعرب amin iyo golayeesa aray noqdaan dad ka tirsan laba xubnood ka tirsan xafiiskay waxaan rabaa abaalmarin kale oo aanan hadda iska sii sheegay laakiin maamulka oo dhan yana aan ka tasho doono inaan xayaartooda ayagana aan sii doono inaan ka doono gushii ee kana ciyaarahanadi u dheeleysay gobolka Banaadir ayaa waxay socod dheer ku mareen markay xaqiijeen koobka ay qaadeen wadooyinka magaalada Muqdisho iyagoo sidoo kale la dabaaldegayeen taageerayaasha gobolka qaar ka mid ah xilibanada waqtigooda idlaaday ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ka hadleen dib u dhacyada ay soo wajahaya jadwalka doorashada aqalka sare labadaas ay walaal xoogan ay ka muujeen xilibanada qaarkood ayaa sheegay in dib u dhacyada jadwalka doorashada aqalka sare ay sabab u tahay qaar ka mid ah hoggaamiyeyaasha maamul goboleedyada oo ka baxay ballamiye heshiiskii doorashada xubnaha aqalka sare guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka ayaa todobaadkan soo saaray laba jadwal oo badi dhammaantood bay noqdeen kuwa ay ta suurta gelin waa kuwan qaar ka mid ah xilibanada federaalka oo ka hadlaya laakiin aan laga rajo dhigin in doorashada ay qabsoomi wayso doorashada waqtigeeda inay qabsoonto oo jadwalka sidiisa isku socdo waxa aad u culus ma aha ee waxaan rabaa in muxuu ahaa dowlad goboleedyada doorashada ay laga qabanayo ay ballamakooda iyo muxuu ahaa axdiida la gala inay ay adkeeyaan qof kasta oo maskaxiyan iyo aqliyan intaba faham leh wuxuu dareemi karaa in dowlad goboleedyadii
aynsan si hufnaan ay ugu diyaarsaneen laakiin aniga sidaan aaminsanahay ka xildhibaan ahaan arintaasi inay doorashadaasi ay caadi u dhici doonto waqtigeedana ay ku dhici doonto kulley guddiga oo markaas oo loo xilsaaray ama guddiga la magacaabay shaqadooda inay wataan oo waqtigana maaragtay waqtigana maadaama uu socdo waxaan leeyahay arrinta doorashada waa inay bilaabataa sababtoo ah Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad waxay u baahan tahay kala dambeyn kulley baarlamaankan hadda joogo baarlamaankii bedelaa in la soo ugu dambeynna dowladda Faransiiska ayaa 100,000 oo ciidamo booliis ah ku daadinaysa wadooyinka dalkaasi Faransa si looga hortago isku soo baxa dadku ay sameynayaan sanadkan cusub 2022 si looga fogaado kororka xaaladaha COVID-19. Faransiiska ayaa wuxuu isku dubridayaa 100,000 waa 100,000 waa 100,000 oo ciidamada booliiska si u kala kaxiyaal ama ay u kala eediyaan dadka isku soo baxaya xafladaha lagu soo dhaweynayo sanadka cusub oo ka dhaqangalaya sanadka cusub kadib markii dowladu ay soo saartay bandow ay doonayso inay dhaqangeliso si loo xakameeyo fayraska corona oo qaarada Yurub hadda si baan wali ugu sii faafaya. Ciidamo dheeraad ayaa sidoo kale la dhigay kuwaas oo lagu hareeriyey xaafadaha iyo weliba goobaha muhiimka ee magaalada Paris iyo sidoo kale deegaanada kale ku xiin daaban, waxaana daba socda gaadiidka dabdamiska kuwaas oo inaa goobjoogka dhammaanba meelaha ciidamadu ay ka howlgalayaan. Faransiiska ayaa waxa uu xaqiijiyey 2.6 million oo xaaladood oo fayraska corona, tiradaas oo tan shanaad ee ugu badan caalamka marka loo eego fayraska corona oo mar kale u muuqanaya mid soo laba kacleeyay qaaradda Yurubna si baan u saameeyay. Sida dalalka dhacay Yurub ee Faransa uu ka qayb ka yahay ayaa la sheegayaa in markii ay dhalatay sanadka cusub dhammaantood ba ay bandows ku soo rageen gudahanba dalkaasi si loo xakameeyo isku soo baxyada dadka maadaama cudurkan safmarka uu sii ballaaranayo. Qodobada sanadka cusub ee jeedin lahayn hoggaamiyaasha wadamada Jarmalka haweeneyda ka Angela Merkel ayaa ina la baajiyey, waxaana loo baajiyey cudurka safmarka COVID-19 maadaama dalkaasi Jarmalka uu qayb ka yahay wadamada dhacay Yurub ee sida weyn u saameeyey, waxaana taasi ay keentay in wadamo badan oo ku jira Yurub oo Faransa, Jarmalka iyo Britainba si weyn cudurkan u saameeyay xadidaad dheeri ay ku soo rageen dalkaasi weliba bandow. Wasiirka arrimaha gudaha waddankaasi Faransiiska ayaa wuxuu amray in magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi bandow la dhigo, ciidamadan lagu daadiyo lana la yareeyo dhaqdhaqaaqyada dadka iyo isku soo baxyada. Magaalada Paris ayaa ka mid ah meelaha hadda la xiray guud ahaan todoba la joojiyey isku socodka iyo weliba dadka inay isku soo baxaan walow xaaladaha fayraska corona uu muuqday mid sii kordhay, taasoo walaac cusub ay dunidu ka muujinayso marka loo eego kororka xanuunkan COVID-19 ee qaarada Yurub. Warbixintan ayaa ugu dambeysay warkiina saaxiibil wanaagintaas.